السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي الخاليه من البادي توحل لهي سودوا صاحبتي اللي كحرن جلالك الليل لايف ميديا صاحبتي الخاليه من البادي توحل لهي كعم فرن كسو دواغا اصحابتي الخاليه ما انت المره اللي تكلي فديا وحاروا ان ان كهدلو ارين كليتو يدنا سوشيال ميديا المره اللي كسوتو اني او سوتو ني صاحبكي هو وحاروا المره انا وحياله بدن ان شاعيو ان بنانك كينو saaxiibkayga marshaale yare aad taqaaniin horta waa nin aad u fiican waa nin talent leh waa nin bulshada ay taqaano maadaama bulshada ka seeso marshaale waa soo dacwooday laba meelo ka soo hadlay youtube ka soo film ka soo hadlay durdur media ka soo hadlay meel kasta oo ugu jafuya wax aan ka sameeyno iga sheegoya in aanay youtube ka dhacay in aan aniga aan baasadabo waxaa rawaa inaan sheego marshaale yar hadii muuqaalka uu daawanayo iyo dadka muuqaalka daawanayaba inta commentiga soo bixinayso waxaa rawaa inaan u sheego marshaale horta wiil fiican waay youtube kan live media garab weyn uu igu sii waa ila kala kiciyay beentiisa maataas garab uu igu siino live media garab uu sii rawaayado oo keeno oo fikrado badan ii keeno aan ku wada shaqeyno marka youtube kan xayeysiin loo aqbalay oo youtube kan oo shaqeeyay kadib waxaan dhahay marshaale saaxib isla shaqeyno channelkan igala shaqey isla wadno dadkan kale u tageysid aan waxba ku siinaynin iska dhaafo ani hadda isku xaafad ee magaaladan hashidano okay marshaal okay oo dhahay arrintu waa ogolaaday markaa usoo bandhigay kadib marshaale markuu waxa waa nin oo buus ku furwaa macnaha nin mar haddee dabeel marta bisa moogtahay marshaal markii yaraantiisa dabeel martay inta laga soo qabaa intaaska buuda aad meel kasto ka dhacaa marka marshaale waa iska baxay waxa furtay youtube furo muhima laakiin waxaa fiican markaa youtube furinaysid mid aad kuu gaar ah aad waqti aad siinaysid laakiin marshaale maalin walba waxay la imaanayay sodon youtube oo kala nooc ah ana iska leh hebel media lahaa ka media lahaa kan sanaan lahaa maalin boqof oo ii keenaa markaasaa waxaan dhahay nio marshaalo saaxaawo saantala ma ku noqotee youtubekaa maalin kasta keenays iga dhaaf saaxaawo markaasaa marshaalo wuxuu dhahay anaa leh youtubekeyga waaye hebel u sameynay hebel u yeelay hebel u yeelay marshaalihi marku waxu qaadaneen buusaa lacag keen dhahay hortaan ma dhihin youtube aan sharaawada kuu sameeya lacag keen ma dhihin ana marshaalo waxaan ka quursaday maalin aan ballansanayni oo ana isaga barnaamij ku ballansanayni nindhan aan ballansannahay midda koowaad horta waxaa waaye beenlow waay daadaas oo jiro wuxuu ku darsaday inuu been sheego oo been cadaysto kelmad xalaal ma kuu sheegaayo beenlow kuu gamaa markaasaa marshaal maalinaa wacay muuqaalaa ku ballansanay inuu duubo oo muuqaalkaasaan kala kicino waa wacay lambarku waa u dhegaystay kori hoosa u wacay lambar kale aan ka wacay keegii aan ka waayay maligii qaban wey hal mar oo igi qabtay halka mar waxa udhahay ku imaanaa okay suga gabalka ay ugu dhahay markaasaan marshaalo lambar dhan horta igi qabalaye kii kale saaxiibkii agu karaa wacay atooraha wacay anaa wucuy ma qaban wey markaasaa waa ka qursay shibaan ka dhahay gabaanka maalin kadib mise qoslaas imaan waxaan dhahay saaxaaw saadi nabadgeliya lambar aan kusoo waxay taa anigi qabano niyo hoola haysato mashquula ahay dheh laakiin dii lambarka sid ii taawatid i dhegaystid aniga dhegaystid ka waran maxay yaal marka marshaale marka waxaa dhibka keenaa waxay tahay marshaale horta cunug yar waaye maskaxiyi ma fadhiyo maskaxiyiisa qashan waay saaxiibkeyga waay ana waxba meelaha ay u dhihin lil life ay dhacay youtubekaasaa kale kicisaanaseel ay dhihin ana shaqaan kuu ogolaay shaqaysaan ku dhahay kaal wax qabsaan ku dhahay waa diidi mar idaacadda dananaa tegey idaacad hebel aa tegey idaacad hebelow aa tegey maalinba meel aa tegey ana marka maalin kasti meel tagtid aniga markii shaqaha ee iska wareegtid oo beled kas gashid ana maxaa ku dhahay marka ninkaa shaqo kaloo baraasid ee magaaladiisa wax ka haystaye iska daa ana maalinta ii imaada waa soo dhaweynaay anana waa u shaqaynaa laakiin isaga wuxuu sameeyey xitaa wuxuu tagay furtun balbalaarka oo tagay youtube waa loo furay ninaan wax u qabto rabi wuu ka sa waayey wuu qabsa waayey meel kaleetoo tagay marka waxaa xun in meel kasta aad ka muuqatid in meel kasta
هكما وقتت وحاق بخم واي مركا أصحابي حيلي هذا النواي وحارة برنامج كنس هذا كان ناس كسو قبيل حيلي صلاة دالة جوغا مركا نيكان مرسال ميل كستو شاي وحانا نيك اسعيل الجوجي هذا مين ورصوب بحي وحصوب ليس دردر ميدي وحلو صغر ليلة فوقنعي مرسال ير يوتيوب يوتيوب مكدعين يوتيوب يمديبنا gurigeen oo imaade guriga la daji meesho roo jiifte meesho roo jiifnay qofto roo keysanay waa raaxaysanay buu cid wax dhays malaa ka amerika soo keenay guriga meel kasto waxa ka dibnay cid wax dhays malaa markuu waxaan leeyahay saaxiibkii marsaal aanan ku buusin buustaan waxa la ma jiro habeen aan saaragnay isna macna koro u baxno waxaan koro u baxay inta soo la faciyay anoo roo amerika isugu dheelo suurtagal ani waan barfeel la ngay brada magaan leeyahay hadd magaan leeyahay laakiin way geyrtay hadaan aad ugu dhaysid aan maxamed aad ugu jirto shimaan ka dhaysan waa bas waa ka amsur qoraa ugu baarkiis hadd salaasi waaysta mishay kar saaxiibkii laakiin waxaan dhaynay oo cunug yar aad tahay marshaalo saaxiibkii meelahan badan ugu dhacay samaa joog may qofka horta magac siis waa laga faa'iideystaa fiir yaa qofka markuu magac sameeyo waxa fiican in oo magacas oo hormariyo هاد فنان كيرت ملو هاي عمل فنان وعسى كان عرقي مركز كوسو كعيا هاد الشخص يود لاي عرقو تاقنا لها سعدنا عرق معنا هيت سخادك بعد وعجز واسكناف مرشالة مركز سوك اللي اتوا مركو حاليا هاي ساعب كي مرشالة يوتيوب مكادعين انا نمو كدين يوتيوب شراب كان واوه لعقنا ديبيني هذيقنا لعق ديبين انا بقى اوغاي مركو كنا يموان لا ستون دولار كان انت كينا مشغيس دي شخنا ما يسد بلد كان ترفطار نما وريه وسا marka saaxiib ku dhaasan dollar keen ana dabaal ma yahay majnuun ma yahay marka ay saaxiibkii marshaale ay asxaabtina daawaneyso ana marshaale wax kuma sameeynin ana ma dhicin lacag ma weydinin isa waxa iska eeg cunug yar oo iska yar oo kaal calage laakiin wuxuu leeyahay janal dhaay magaciisa murti media iga qor birna janal kala sneeymaana marshaale soddon janal oo kala nooc asii keen soddon janal oo kala nooc buu koo madow koo cagaar koo gaduudan koo socahay koo socdeenin كل وايكن وحيد لنا هاي دم وايكن أنا مركز وحنا ساحبكي سانا بته إني وهل موقال مال وقطاس يشان نيو أنا بيور بحيلي مني أدون كن خوف كون عبيا لو وجه الله ما هذا ما تنا قد يوجه كل كله ما أنا هل وجه كوي ما تنا كاتي وجه كل كوي صقل أو بح وجه كل كوي صقل وين عبي هذا مال وقرا عمل هذي سحوا وحركي سيد رواية لجلا نقص كبحها يا ركيا عكس رواية دي واساسنا ما سكبحنا وحركي gabar isarkaa bajaaj oo sukara waana balansintii ha adigna muqiimana gabar kale oo sukara saasay taa saaxibkii aan wa dhaqay saasoo taa saaxibkii waayo ilaa absan ka dhigay ma bedel maayo oo ku dhaqay marka saaxib marshaale hadii aan muqaalkan daawaneysid ee waxa ku leeyahay abu aniga wax baa jeefaysan aad wax ugu soo bandhig wa qabsi waysi xafidina daa guurti martid xafidina seen ku heshiina hortani aad ay martid macnaheena oo xafadan joogtid magaaladina degnaa darta anna magaalada ma degin lug jirkaas waa magaal aan ma degin laakiin hay ajafi sinin saaxib nin barfeel la taay barfeel kaag ilaasho sidaad kale wax ku raasay wala soo buus iyo hebla ayel iyo akhle mu noqoto wiligaan qof bini aadan ma buusin qofka daa wax u qabanaa si cada u qabanaa hadii uu qabanayo waxa dhanay wax ku qabo kariyo iga wareejo taa kale tan hadal aan loo dirsinno gala marol qof binaadnik waxa uu xun macnaa markay warkii isugu soo jeedo warkal ku galay mana fiican afaara afaara ayna isugu gelnaa gelnaa yurub ma qabay markan fahm ku yaa ma sabri marka waxaan leeyahay saaxiibkii marshaale keep going hor u soco wax tar leh ilaa ku sii laakin adi wax ma tirisid ana ku saay runtan ku sheegaa ani ay waxaan ku dhilahay youtube shaqmay ee baraad majaajilis toska noqdo kalmaan kalmaan iyo meelaas ku biir saaxiib weyn ku noqday ilaad marshaal aad jeceshahay nin marshaal yar aad taa yaraa tahay marshaal yaraaga ande marshaal weyn ahaaga iskoobiyada yariiskii ee saasa leh saaxiibkay ileen dhowr youtube wala imaaday dadkaana waxay jecel yihiin hal youtube ama laba youtube daas ka dheer oo lugaada lagu waaqaan laakiin kan kookan kii kale ka ugu wareerayaa intee ugu soo raacinaa ku dhahay markaas annaga intee aad ka soo gaagana intee kugu mayna waana sax waana lagu dhahaa laakiin waxaan leeyahay saaxiibkaygu waa talent uu leeyahay aad iyo aad ugu mahadcelinaa inta garab soo siiyay inta jiralka aan soo qabtay awaalkaaga ni saaxiib macnaha meel ma ugu tagin ilaa hadda awaalkaaga saaxiib waa ku hayaa ma fahmin awaalkaaga waa ku hayaa
dhulka ma ku dhigin laakiin adigii saaxiibkay waxa eeg nin fudud oo marba meel ku dhacayo marba meel tagayo gurigaas tagayo marka waxaan leeyahay saaxiib marshaale wax kuuma gafin ay gafinaan dhe wax ma kuu sameynin asxaabtu waa maashintiina taliya life media ku xiran ee marshaale yar leero marwadina u sheeg laakiin haddii aamus waxaa laga yaabaa inay wax isku ogaa mootahay laa qofka bini-aadanka hadduu soo hadlo waxaa allah wax isku maaga marka saas aawgeeda soo hadla aan saaxiibkii wax ugu sheegay idinkana waa maashintiin saaxiibada qaaliga ah meel walba aad joogtiin waa xilligii salaad saaxiibyaal khamiis ay ugu jirin kaasaa u aragtiina jimco waay maalin jimco waay sidaas iyo nabadgelyo.